warada ayaa anaga noo fududahay inaan daba galo qofku wixii uu dhigtay inuu ka faa'iideeyeen kale waa ogtiino qiimeyn baa lagu bilaabay qiimeyntu waxay ku fadhiday qof walba baahidiisa dabeedna waxaanu qaadanay intii muhiimka wasaaraddu ayaa arkaysay markaa baahida wasaaradda ku fadhiyey dadka tirada kala qaadqaateena waxay ku kala fadhiyaan qiimeyntaas sidii loo kala galay sida warbixintu igu soo gaadhayso shaqaaluhu aada bay u dadaaleen intii dambena joogidoodu aada bay u wanaagsanayd kanina ma noqonaya tobabarkii ugu dambeeyey kolley bilowbi inoo noqon doona haddii ilaahay idhaahdo aqoonta shaqaalaha kor u qaadno inay xadhigga u jeexaan ay noqdaan meesha laisku dhaafaya cilmiga halkaa laga kororsanayo insha allahu tacaala muddooyinka soo socda waxaynu dardargelin doonaa in diyaarin doonaa faylkii personal fileska ahaa ama xogtii shaqaalaha rasmiga ahaa oo loogu ururin doono wuxuu tababar iyo training iyo horumar iyo aqoon gaadhay waxaan rajaynaynaa taas inay noqoto miqyaaska iyo measurementka ay isku dhaafayaan shaqaaluhu inaynu muddadiiba mar kormeerno sida loo kala fayl buuran yahay ee qofku tacab u geliyay inuu aqoontiisa kororsado in mudane wasir ay noqoto ee waxay isku dhaafayaan ee taas noqoto markaasuu cilmigu hilow yeelanayaa markuu qofku dareemo aqoontii iyo shahaadadii u koro dhaba inay noloshiisana kor meel uga sii qaadayso markaasuu macaan iyo dhadhan qofka u yeelanaysa u xiisaynaya inuu tababaradiisa dhammaysto inuu isagu tababarada soo raadiyo inuu ogaado number of intaasoo tababar markuu dhammeeyba inuu kaalin kor u kacayo ku hambalyeeyo shaqaalaha ka qayb galay tababarkan ee ku dadaalay ee ku guulaystay ee maanta halkan ku abaalmarin doona waxaan jecel in halkan uga mahad celiyo machadka maamulkiisa iyo macalimiintiisaba u dadaalay u hagarbaxay sidii aqoonta ugu soo gudbin lahaayeen goob kastoo laga shaqeeyo hantida ugu qiimaha badan ay leedahay waxa weeye waa shaqaalaha goobta tayada shaqadeeda iyo tamarteeduba waxay ku xidhan yihiin aqoonta shaqaalaha iyo dadaalkooda innagoo taa ka duulayna ayaa waxaanu samaynay qiimeyn la qiimeynayo shaqaalaha wasaaradda si qof walba intii ka dhiman loogu daro saas bay ku yimaadeen lixda tababar haddeerta halkan maxaa nahda laynooga soo jeeday